بسم الله الرحمن الرحيم شركة نجرايد عاوة وحكوسها بسنية هاي لعضو رنتي آد يادو مرقبة نادي وكاد لعضي ديغان كقولو لي كتر سندق مدق بالعاد قبل كشاب الله دحي لعضو داس وهذا رنتي لعضو آد ياد وطيران يبضان وعن ربا مركة قودهان بلشادة صوماليات قارهان هلدي يقويسكي اي كاد انتين مرحومين تاسو انا نوغة تعسيييو ونرادو ان الله وإنا الراجعون رنتي وحي هذا أهرين آد ياد ومرقبة وعن ربا انتا كدب وحجري داد كو ايدينا ايي عيدا مدى حوق دالك سوماليات اني كدام بيين أهرين تاس وعن ربا مركة داد كاس انا نرادو رنتي واداد ان لهي كرنو وحيو ايديغا ان عدوغا falalka nu caasumna ma ahan falalka suurta gal ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed bulshada way u adeegan laakiin bulshada ma dilaan taas marka mar hadii ay yihiin kuwi bulshada u adeegayay hadii ay yihiin kuwi dhididkooda iyo dhigooda u daadinayay bulshada Soomaaliyeed uguna jiray hawdka oo uga soo fogaada qoysaskoodii kama suurta gasho qayb kamida bulshada inay dhibaateeyaan arinta marka waxaan dhigi karnaa dadka falalka nu caasumku ka caay waa dad u adeegay cadawga bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay gara karaan falalka noocaas oo cida ay ka suurta galaan iyo cida sameeyneysa mana aha runtii wax uguba oo hadda maxuu ahaa ii sheegay bulshada Soomaaliye ugu ku ah cadawga umada Soomaaliyeed shakhsiyaad oo in qaado ama wado oo simicna daraa ku dilo muddo dheer uu soo waday waxaan xusiisanaa boqolaal ayagoo gaaraya ayuu simicna daraa dhigooda ku daadi jiray wax dheefkoodana ku qaada jiray falkaas marka waxaan dhigi karnaa waxa ka dambeeya dadkan caynkaas ah waxa ka dambeeya cadawga umada Soomaaliyeed ciidanka xogta dalka Soomaaliya waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay u cadeeyo inaysan wax lug iyo raad aysan ku lahayn luga ku lahayn falka noocaas ah waxaan rabaa sidaas oo kale inaan uga faa'iideysto fursadan waxa jira ayagana dad runtii mas'uuliyiin ah oo ayagana arintan u caasa ku eedeynaya ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed kuwaas waxaan dhigi karnaa waxay kala garawaayeen mucaaradnimada siyaasadeed iyo mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran iyo qaranka Soomaaliyeed ka saaran ay kala garawaayeen aan dhigi karnaa runtii mas'uuliyaddu ma ahan mid bulshada been loogu sheego laakiin waa mid bulshada loogu adeego mas'uuliyaddu ma ahan mid bulshada lagu marin habaabiyo laakiin waa mid bulshada lagu hago sidaas daraadeed waxaan dhigi karnaa dadka noocaas ah waxaysan ku xisaabtamin mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran mas'uuliyadda ka saaran qarankooda waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba aan u cadeeyo falalka noocaas ah inaysan ciidanka xogta dalka Soomaaliya aysan ka suurta gelin eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaas qaaliga ah aan cadawga u dhibaateeyana aan tacsiir runtii tiiraanya leh aan la qaybsanno waxaan leenahay insha Allahu ta'ala arintaas cid alaale iyo cid ka dambaysay ilaahay idinkiis waxay hor imaan doonaan sharciga waana ka shaqeyn doonaa hadii aan nahay ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxay wadaan baaritaano runtii aad iyo aad u xoogan hadda laftirkeedana waxaan haynaa runtii xogag hordhac ayaan haynaa haday noqol heeday ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo haday noqol heeday hay'adaha dawladda ee ku shaqadeey baaritaanada iyo hadii ay noqol heeday maamulka gobolkaasba si wada jira ay hawshaas gacanta ugu la jiraan.